وأصحابي وايد سلامي هرت هدي على مغل الجرتين هبل واجب ضمبة هبل واجب ضمبة هدي على مغل الجرتين مد أصحاب الجاب ضمبة أي واحد ربع عو إن هل كان كجورعه وولبا إن كان جورعه أن كتل لابسه أن هل كان وقتك أنا ولا حتى أدب ضمبة وقصون نقولن أنا مقال كيس ضمبة حتى dib damba ugu soo noqon Soomaalidu waxay tiraahdaa hadaan aragto nin afar iyo labaatan saac nin xaniinihiis ka raaraca oo hebel waa naag iyo waa saatan dhaay waa jeeb dambe hawlow rabay baa loo fuli waayay waxaan rabaa marka bal muuqaalkan inaad ila daawataan marka ugu horeysa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud habartaas xano kuntun leedaho oo gondhobyada 2023 oo reerkeedii iyo dumarkeedii iyo caruurteedii meel ku sheegan oo aan garaad la baxday horta inuu jeeb damba yahay soo idiin ma sheegin hadduu san jeeb damba ahayn gondhobyada anigu aansito asiga maxaa tusay maxaa gondhobyada aniga aansito ma asigaan ku wasaayay maxaa asiga tusay mise walaashiis ayaa ila soo seexatay nin godob kiis iyo xaniis ka sheekeynaya waxa uu yahay waa marqaati madonto asagu ahaate muqaalka labaad ila daawada abwaanadii kuntun leeydo garaad nur xuseen heeda caawi ee qalan horta hebel waa jeeb dambe hadii aad magla jirteen waa kaasa aniga xaniyaheyga iyo raganimadeeda 24 saac ka sheekeynaya oo warkiisii oo dhanba intaa ku soo dhameeyay oo la soo taagan abwaan garaada godob watay la soo taagan hadaw san jeeb damba ahayn godobka anigu aan watay horta asiga maxaa tusay ma asigaan ku wasaayay mise walaashiis ayaa ila seexatay waxaan rabaa muuqaalkan caawa inaan ku gowraco halkaana aan uga tago horta waxa uu yahay iyo meesha uu joogo iyo nolosha uu ku joogo aan idin baro waxaan idin ka codsanayaa muuqaalkan iga sheer garaaya laagta ku qabta beejkayga abwaan garaad nuur xuseen falowda dhanku soo dhaa gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya horta anigu dadka kama daba raaricee ninkaasi waa nin sheegta beeshaxwaadle laakiin aan beeshaxwaad la ahayn beeshaxwaadlena inaan anigu aflagaadoo sida asiga aad u caytaho ma rabo laakiin waa mid jeeb damba ah meeshaas la yidhaahdo South Africa ayuu ku nool yahay qofka marka uu muuqaalkeeda soo qaato inuu xaniinyaheeda iyo raganimadeeda kaliya wax kale kama hadli yaqaano haddaad aragta daanin hebel waa naag hebel xaniinyus eber waa ya taagan hebelaa godob sitay taagan waa ujeeddaa dee ma aragtay soomaalidu da waxay tiraahdaa nin waliba halka xanuurayso ayuu u xusul duubaa halka xanuurayso ayuu u xusul duubaa waa nin xabashada South Africa ay meesha ku haysato oo tooke bartooke ah abuu jeeb dambe ah sida aawadeed marka xaniyaha ragga iyo waxyaabaha nuucaas inuu ka hadlo waa ku qasban yahay 24 saac inuu xaniyaha abwaan garaad ka raaraco oo uu yiraahdo godhobo u sitay oo uu yiraahdo waa naag sideedana ninka ragga ah laba maaddo oo kaliya ayaad uga hadli kartaa ragannimadiisa een damac kaaga jiro oo aad jeeb damba tahay waa kow waa midda koobaad horta deero walaashaa la jiiftay oo iyadu kaaga sheekaysay ayadana ha weliba xataa taasu adiga liidnimo kugu noqonaysa waxaan rabaa marka nin jeeb dambe ah oo nin xaniinihii iska laalaada oo xabashada South Africa ay South Africa ku haysato ee afka haddou kala qaado nin xaniinihii u buka anigu ku facmaahi muuqaalkiisa iyo hadalkiisa iyo wax ka sheegiisa iyo ka warankiisana caawa igu dambayso markhaati ka naqda Soomaaliyu markhaati ha ka naqato hadalka ugu dambeeyo oo aan leeyahayna war haddaad aniga damac iga soo kaa galay oo aad jeeb damba tahay xaniyahayga ka raarac oo ragannimadayda ka soo hadal haddaan dee walaashaa ma aragtay ay ila jiiftana iga soo hadal aniga daadaad nin
تهينا سياسات بان كان عفال تمي سياسات ضو صوبها هديك لابتور أوان قراد وان ناقيو وكنت ليئيو ووحمد ترائيو ووحاليو كوغوصو النقنية وفلار القنتي وأديقو كوغوصو اللابانيسا وحينا عدينيسا إنا التهي نوع اللي راهدو جاب دنبير وان أنه مركة أو مرأيو أن إلا ورخون كيسا نقل يعيه يا وان كي يا وان مرعيسا إنا الشاقر أن تحشو دو أليق إنتي إلا مدلا ورجاب دنبو مع السلامة هالكا أيا إيقو دنبيسا موقال كاقا شعبك الصوماليادنا مرغاتي هكذا نرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.